Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta tababar u furay xubnaha shaqaalaha ah ee ka hawlgeli doona doorashada Soomaaliland ee dhawaan la filayo inay ka dhacdo dalka. Ardaydani ayaa waxay ka kala socdaan gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Ugu horreenba waxaa kulankani ka hadlay afhayeenka Komishanka doorashooyinka, waxaana uu ka warbixiyay ulajeedka tababarkana loogu qabtay ardaydan. Kii ardayda ka shaqeynaysay goobaha codbixinta ee gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliland, ardaydaasi oo gaaraysa ilaa 1200 waxay u kala bixi doonaan gobollada dalka oo ka baxsan gobolkan Maroodi Jeex ka shaqeyn maayaane gobollada kale ayay ka shaqeyn doonaan. Ardayda kale ay ku dhowda saasaan isu dhaafdhaafinay gobolna ardayna ama jaamacadina kama shaqeynayso gobolka ay ku taalle gobol kale ayay tagaysaa. Sidaasi waa go'aan uu Komishanku gaaray. Hawshaasi waxa ay ardaydu maanta bilaabeen tababarkii, 3 maalmood buu u soconayaa qaybta hore oo ilaa ku eg Sabtida. Berito oo Jimcahana waa la shaqeynayaa qudheeda oo tababarku wuu soconayaa. Waxaa kale oo jiraysa qaybta dufcadda labaad oo iyaguna bilaabanaysa Axadda bilaabanaysa iyo Isniinta iyo Salaasada ayuu u soo xidhmayaa. Sidaasi ayaa tababarka jaamacaddu ugu socon doonaa. Qaybtii hore ayaanu maanta u furay aniga iyo gudoomiyaha iyo Saciid oo noo qaabisan howlaha. Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha Komishanka doorashooyinka Soomaaliland, wuxuuna sheegay in ardayda ka kala socda gobollada ardayna aanu ka hawlgeli doonin gobolka uu ka socdo ee uu matalayo, isla markaana la isku dhex qasi doono ardayda. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bisha. Waxay ka wada furmeen maanta tababarkii ugu horeeyey oo qaadan doona 3 maalmood, maanta oo Khamiisa, berri oo Jimca iyo Sabtiba oo qaybta hore ah iyo qaybta dambe oo Axad iyo Isniin iyo Salaase noqon doona. Wixii ka dambeeyana ay u diyaar garoobi doonaan inay gobolladii lagu qoray tagaan. Jaamacadaha ay maanta ka bilaabeen tababarku waa Jaamacadda Hargeysa, waa Jaamacadda Culuunta Badda ee Berbera, waa Jaamacadda Burco, waa Jaamacadda Nugaal ee ku taala Laascaanood, iyo jaamacadda ku taala Sanaag ee ku taala Ceerigaabo. 6 jaamacadood iyo Cabuud oo maxayde Boorama, 6 jaamacadood bay ka bilaabeen. Dardaarankaygu waxa weeye uun in maxayde dhalinta wax la barayo ee tababarka qaadanaysa ee macallimiin aan u soo xulay oo qiimo badan nagu leh oo ka soo shaqeeyey macallimiinna ka ahaa ilaa diiwaangelintii ilaa kaarqaybintii ay tababarayaan oo khibrad dheer iyo leh. Ummadda Soomaaliland inay is-ilaaliyaan, inay is-ixtiraamaan, inay doorashadan ku galaan iyagoo gamcaha is-haysta, iyagoo walaala ah, iyagoo maxayde beerkooda iyo bogooduba isu bannaan yahay inay doorashada ku galaan baanu naga dardaarana. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.